isir ahaan dadku inta ku shalko way sidii hatta dalxiin Soomaali wadeena marbaad ma ku faafadeeyay ay la isxijiinay qolo gaar ah ay Soomaalida isxijiinay ama ay ka shaltay in laga shalta xilli xilli ma masiya waxaan nagu qabsaday jirmo gudaha intee una hadeerni wal yar aan gudeen ilaa hortaan maayne marka hadal meel gaar ah waraaf Soomaali ku hadal Abdullah marka af Soomaali ku hadal la keer yaani fikirka haqiqatan uqdada ka galaas uqdada galaas ma ku mid aha adan ma habaran af Soomaaliga la sheebada ma baran marka adin aha ba ka dhalay aawa ka dhalay isir ba la taa deegaan ko idin kan afalet afki ka malay af Soomaali ma wala marku af Soomaali ma macna jeema ta Soomaali mi jideel ka jira afka af Soomaali ma macna je Soomaali mi jideel ka jira Soomaali mi hidi bool ka eri anta fiirday ha may ko jirtay ha Kenya ko jirtay Kenya dina mi hidi la ka eri anta fiirday Ethiopia jirtay Ethiopia mi hidi la ka eri afart qibla dadki adag la dhalati is eti adna ay tahay ki wareegsan yoogina mi hiinay ka eri xornu mi hidi tan mar gaar tan waayay dawladdu gaar ay nagaday managada satiyana la ka eri ad marku may aqliga may sheenay ad ma isa ilaahay keen gale ana wareer badan ku kooyo walaaga seena ka aankii maxamed saalle abuuri ma ku hormujar aadan abdul usmaan magan abdulshaah sharbaar ka magan soomaali bi akmalaha sabis samaalaje diri daradje ilaa jireerishe gobolada gobolmidowshe arabi ajamtiye walaas langabi malahan ummato walaali lahay walis daaqay walis guursaday walis dhagaday diinala sabraday walis eel saabuday ilaahay la saxusay walba dhiba majar marka taa daraadiye marlamaad hadalku maayn nagnagay yaani soomaali wal wadeeyay